شركه قبالكه عمله ادونكا ايا ما انت كفرمي مغالدا لندن شركه ايا سي ودا جيرى وها او شرك دومينيا مدحوينها سوماليا رئيس وزارة يو كي اي وفد كلا سوده اماراتك عربته صندوق مالجرينتا عرورتا اي جيتس فاونديشن شركه ايا وهي وجيدديسو تاهي وخ كقبشده ديباتوينكا عمله اي ادونكا كجيرى يغدو خوغ لا سارايو عربتيركا غاجدا الى دغالنكا نفق حمدا شر مدحيت كان ايا لا فيليا اني كسو بخان go'aamo adag oo laga hortago macluusha sidoo kale dhisida hab cunto oo adkaysi leh iyo badbaadinta nolosha bulshada cunto yaradu saameysay hadaba shirkani muxuu muhiim u yahay wadan sida Soomaaliya oo kale ah Soomaaliya ayaa ah dal dadkeedu u caan ku yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley iyadoo la kulanta dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyso cunto yari isbeddelka cimilada colaadaha iyo xasilooni darri dhaqaale waxay si wadajir ah u horseeleen xaalad adag taasoo keentay in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay isla hin cuntana faqale oo ku filan